محاد كلا سعوطا حلالك او مدحوين موسى بيحي عبدي او مقعابا يوه امباسي طور باشي عويلي يسيد او كاليه مارايه هوري دكد بربراين جنر علي حور حور وريكتم دوين كي ودن بيسي لسادالين يأيو مدحوين بيحي اسكو شاندين او قصامين ايو قوليه سوسير هذا يسيد او كالي حكومة ديسا ايا وقت كان حاضر كاميس كسارن waxa jira xubno xilka laga qaadi doono iyo sida oo kale mas'uuliyiin la magacaabi doono oo ka mid yahay barasaabka gobolka Gabiil ee Musar Jiire ambassador Baashe Cawil ayaa lagu yaqaanaa wax qabad muuqda ah waxana uu ka soo noqday wakiilo Soomaaliland ah waddanka Imaaraadka iyo sida oo kale Kiiniyo oo labadaba ka soo dhalaalay waxana ugu dambeyntii uu madaxweyne Biixi u magacaabay xil uu saluugay kaasi oo uu markiiba iskaga noqday muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ahaa jamaamiirta xisbiga kulmiye ka tirsan ee xilsugaha ka ah xukuumadda madaxweyne Biixi dhinaca kale injineer Cali Xoorxoor oo muddo ka soo ahaa maareeyaha degada Birbira ayaa isaguna waqtigan xaadirka ah miiska saaran oo ku jira magacaabida madaxweyne Biixi sida ay ilo xogogaali noo xaqiijiyeen ambassador Baashe ayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka wada gudaha Soomaaliland kaasi oo uu kula shiraayo deegaanka uu ka soo jeedo kuna wacyi gelinayo inay qaataan diiwaangelinta kaarka cod bixinta kaasi oo waqtigan xaadirka ah gudaha Soomaaliland ka socda ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogaan wareegtada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waqtiga ay soo bixi doonto iyo sida oo kale jagooyinka loo magacaabi doono mas'uuliyiintan waxana Soomaaliland waqtigan xaadirka ah haysa dabayl doorasho iyada oo ay bilaabeen ololaha mas'uuliyiinta iyo sida oo kale hoggaamiyeyaasha xisbiyada xukuumadda Soomaaliland ayaa iyaduna ku jirta kasbashada shacabka si ay mar kale u sii maamusho oo majaraha ugu sii hayso jamhuuriyadda Soomaaliland waxana wareegtadan ay ku aadan tahay sidii dhig cusub loogu shubi lahaa siyaasadda xukuumadda uu hoggaanka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi barasaabka gobolka Gabiil ee Cabdi Qani Maxamuud Jiire ayaa isaguna qayb ka ah mas'uuliyiinta la magacaabi doono iyadoo ay xaalad taagan ka jirto gobolkiisa uu ka soo jeedo Esool waxana waqtigan la saluugsan yahay xubnaha ka soo jeeda gobolka Sool ee xukuumadda Soomaaliland ku jira iyo sida ay xiriir u leeyihiin bulshada halkaas ku nool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed